haddaba muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa waa maxay affiliate marketing. Affiliate marketingku muxuu yahay, sideese u shaqeeyaa, maxaa looga baahan yahay qofka affiliate marketerska ah, iyo qodobadaasi ayaan insha allahu tacaala aan ku baran doonaa. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada channelkeena Garaadkaab Academy. haddii aadan weli subscribe-ta inoo saarina fadlan subscribe-ta inoo saar si aan u gaarno 3,000 oo wax yar inooga harsan yihiin, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafay xoogo aan mashquulnay, balse hadda si marka maalinlaah ayaan usoo gelin doonaa casharo iyo muuqaalo marka taxanaha oo marka faa'iido u leh dhammaan dhalinta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanaali umarweyn kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada affiliate marketing course oo bilaash aad ugu baranaysaan halkani ama Garaadkaab Academy. maanta insha Allah tacaala waxaan bilaabi doonaa hordhac ku saabsan affiliate marketing waxa uu yahay ayaan baran doonaa. Koorsadani affiliate marketingka waxay gogol dhig u tahay ama hordhac u tahay koorsooyin oo marka gaaraya ilaa iyo 5 koorso ka kooban oo package iswata ah ayaan insha Allah tacaala koorsadani ay ka mid tahay ama hooyo ay u tahay marka. haddaba marka maanta waxaan insha Allah tacaala aan qaadan doonaa overview ku saabsan ama hordhac ku saabsan koorsada affiliate marketingka. haddaba waa maxay affiliate marketing? In summary, an affiliate marketing referring how to promote other people's product to earn commissions. haddii aan soo koobno, affiliate marketingku waa habka loo promote gareeyo ama loo xayeysiiyo dadka badeecooyinkooda, sida loo xayeysiiyo ama loo suuq geeyo ama loo iibgeeyo weeyaan marka. sababtu maxay tahay marka dadkaasi badeecooyinkooda aan u iibgeynayna oo aan u xayeysiinayna oo aan lacag ugu bixinayna weliba in badeecadaasi qofkaasi la gato maxay tahay? ma anaga ayaa marka ajar ayaan raasanaynaa oo ama qofkaasi ayaan isku filnayn oo inuu iibsado badeecooyinkiisa iyo productgiisa ama servicegiisa, ama waxay noqotoba digital product ama physical product waxay noqotoba, ama qofkaasi asiga ayaan ku filnayn inuu iibsado ama uu iibiyo productskiisa. intaasi ba maahane waa sababta aan u sameynayno badeecad qof kale uu leeyahay aan u xayeysiinayno, dad aan u tusayno, traffic aan ugu keenayno, lead generation aan u sameynayno, intaasi oo dadaal aan u sameynayno, weliba lacag aan u bixinayno, mararka qaar paid traffic aan u sameynayno, haddii tahay Facebook, haddii tahay LinkedIn, haddii tahay Google-ka iyo meelaha la midkaaba lacag aan ugu bixinayno. waxay tahay to earn commission, si aan u helno commission, gunno si aan u helno weeyaan. maahan sadaqo, maahan caawitaan aan caawinayno qofkaasi, naga maahan, balse ujeedka iyo hadafka ugu dambeeya waa inaan marka aan helno commission inaan helno. Okay, haddii aan soo koobno marka, qofka affiliate marketerka ah shaqadiisa oo dhan waxay tahayba in uu xayeysiiyo, suuqgeeyo badeecad qof kale uu leeyahay. badeecada asiga ma lahan, asiga ma soo sameynin, asiga ma soo iibsanin, asiga agtiisa ma ooli oo ma taalo, intaasi oo dhan asiga uma lahan marka access uma lahan ama asiga ma haysto, balse qofkaasi intaasi uu sameynayo weliba lacag uu ku bixinayo productgaasi si dadka uu u tusiyo oo u gaarsiyo ay u iibsadaan, lacag xitaa u bixinayo. waxay tahay ujeedada ugu dambeysa in lacag uu ka helo asigana sidoo kale. marka affiliate marketing haddii aad maqasho si kooban oo fudud, simply waa qaabkaasi weeyaan. marka qofkani waxyaabaha si uu xayeysiinaya xitaa maahan productgii oo marka sidiisa maahan, linki ayuu xayeysiinaya, linkigaasi ayaa marka lacagtaasina uu ka helaya qofkaasi oo marka iska leh badeecadaasi, haddii tahay physical product iyo haddii tahay sidoo kale digital product ba qofkaasi marka lacagtaasi asiguna sidaasi ayay ku gaaraysaa. marka waxaad isweydiin kartaa badeecadaasi la sheegayo ama productgaasi la sheegayo halkee ayaan ku xayeysiinayaa, yaan la wadaagaya, yaan tusaya, platformyada aan isticmaalayo waa nooce, waxyaabahaasi oo dhan ayaa marka imaanaya oo qofka isweydiin kara. haddaba waxaa lagu leeyahay where I promote the productga xagee ayaan ku xayeysiiyaa marka
xagee ayaan ku xayeysiiyaa ayaa lagu leeyahay marka uu isweydiin kara qofka waxaa lagu leeyahay you promote social media platforms such as waxaad ku barmargalaynaysaa ama aad ku xayeysiinaysaa badeecadaasi ama productigaasi social media platformyada oo marka dadka ay ku xiriiraan ayaad ku xayeysiinaysaa such as sida Facebook ayaad ku xayeysiinaysaa. Facebook waa barta ugu dadyowga badan ee soo booqda waaye marka sababtoo ah Facebook waxaa soo booqda bishii ugu yaraan 3 bilyan oo dad ah ayaa soo booqda marka 3 bilyan oo dad ayaa soo booqda Facebook marka Facebook waa meelaha ugu fiican ayuu ka mid yahay marka oo badeecadaadii ama alaabtaadii ama informationkaagii dadku aad kala wadaagi karto weeyaan marka sidoo kale waxaa ka mid ah marka Google Ads ayaa ka mid ah Google-ka waa barta ugu horeysa oo marka laga hadlayo search-ga dadka wax raadiya oo wax qora oo wax ayagu ay rabaan inay Google garaan ay rabaan barta ugu horeysa weeyaan marka marka beedka inta la isticmaalo waxa u badan Google-ka sidoo kale waxa ku soo xiga YouTube-ka Facebook-ga qaabkaasi waay marka okay waxa kale oo kamid ah YouTube-ka ayaa kamid ah marka YouTube-ka sidoo wuxuu kamid yahay baraha ugu muhiimsan marka la joogo xayeysiismada ganacsiga waaweyn oo horumarsan marka laga hadlayo YouTube-ka sidoo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay okay balse waxaad ogaataa Facebook-ga iyo Google-ka waxay ku kala duwan yihiin qofkani Google-ka asiga ayaa soo doonanayo wax asiga rabo asiga ayaa search gareynayo markaasi ayaa la tusaa oo loo bandhiga inkastoo Facebook xitaa sidaas la yeeli karo balse Facebook maahan meel oo marka waxa lagu iibsado si marka sharciyan ahaan marka loo fiiriyo maahan balse dad ayaad ka helaysaa meeshaasi oo marka ku soo raaca follow ku noqda lead generation ku noqda sidoo kale brand aad ku samaysan kartaa sidoo kale YouTube-ka ka mid ah asiguna meelaha xayeysiismada aad ku samayn karto oo marka productigaasi aad la wadaagi karto dadka okay sidoo kale waxa kamid ah Instagram-ka ayaa kamid ah meelaha aad ku samayn karto xayeysiismadaadii ama aad la wadaagi karto alaabtaadii productigaaga haddii uu yahay digital product ama physical product intuba sidoo kale waxa kamid ah TikTok ayaa kamid ah oo maalmahan asiguna ama sanadii la soo dhaafay aad iyo aad u soo shaacabaxay ayaa kamid ah marka oo waliba inta aan hadda aan soo sheegnay waliba aad ugu fudud oo inaad wax aad la wadaagto dad ama aad gaarsiiso ama xayeysiis aad ku samaysato ay aad iyo aad u sahlan tahay marka ay u fududahay inaad dad badan waqti kooban oo yar waliba aad ku gaarto siiba haddii aad tahay qof influencer ah oo marka dadyo badan ay ku xiran yihiin oo marka audience fiican ay ku xiran yihiin haddii aad tahay uma baahnid marka dhammaan qeybahan hadda aan ka soo hadlaynay sidoo kale okay haddaba marka waxaa lagu leeyahay types of affiliate marketers noocyada affiliate marketers ay u qaybsamaan haddaba maxay yihiin noocyadaasi waa ilaa iyo 3 nooc waaye kow waa merchant waxaa lagu magacaabaa qofka marka badeecadaasi ama alaabtaasi iska leh waaye marka sidoo kale waxaa jira dad retailer companies ah ayaa jira marka sida Alibaba Amazon iyo qeybahaasi la midka ayaa jira iyaguna sidoo kale qofkaani merchant-ga alaabtiisa halkaasi marka inay soo geliyaan ama qofkaasi uu soo gashto kadibna halkaasi qofka badeecadiisa marka dadkaasi la wadaago ayaa marka qaabkaasi waaye sidoo kale waxaa jira affiliate marketer oo adiga waaye aniga waaye kula hadlayo qof walba waaye dumar iyo wiil qofkii ha noqde marka affiliate marketerska noocaasi ay u qaybsamaan 3 nooc merchant retailer company iyo affiliate marketer haddaba marka qodobkeena ugu dambeeya ee maantay waxaan isla eegi doonaa waa maxay qodobada looga baahan yahay qofka affiliate marketerka 5 requirements ayaa jiro marka oo looga baahan yahay qofka affiliate marketerka waxaana kamid ah marka qodobadaasi kow inaad haysato computer haddii aad rabto inaad noqoto affiliate marketer dhameystiran oo marka oo xirfadiisa ama shaqadiisa ama waxyaabaha asiga uu sameynayo oo marka uu rabo inuu lacag ka sameeyo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay haddii aad leedahay marka hami noocaasi ah waxaad u baahan tahay ugu horeeya waa inaad haysato
haysato computer. waxaad isweydiin kartaa ma ku samayn karaa laptop ama aan iraade mobilkayga. mobilkaaga waad ku samayn kartaa, balse waxaa aad iyo aad ugu fiican waa computerka weeyaan. asiga ayaa marka aad iyo aad flexible ah, asiga ayaa marka aad ku samaysan kartaa. sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad haysato internet joogto ah oo weliba xawaarihiisa uu fiican yahay inaad haysato ayaa qasab ah marka. sababtoo ah waxa aad la shaqaysanayso ama dadka aad la shaqaysanayso waa dadka internetkani ku dhex jira oo persistent ka oo marka joogto ugu jira internetka 24 saac. dukaamadooda ay online ka yihiin oo ay furan yihiin oo aan lahayn marka saacad la xirayo. sidoo kale holiday aysan jirin, maalin jimca aysan jirin, maalin axad iyo sabti ah oo aan la shaqaynayn aysan jirin. 24 hourska open ah waaye marka. okay, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad haysato local bank account. inaad haysato marka bank accounts inaad haysato weeyaan marka, oo aad lacagahaaga iyo waxyaabahaasi marka lagu soo hagaajiyo inaad haysato weeyaan marka. sidoo kale waxaa ka mid ah Mastercard or Visa card inaad haysato weeyaan marka. Mastercard ama Visa card aad iyo aad ay u fududahay marka inaad hesho Mastercard iyo Visa card dhammaan marka kambaniyada ama bankiyada Soomaalida oo marka maanta ka shaqeeya way leeyihiin dhammaan adeegyadani. Mastercard ama Visa card way leeyihiin, haday tahay Salam Bank, haday tahay Premium Bank, haday tahay IBS Bank, haday tahay dhammaan way leeyihiin labadani adeeg mid walba, Mastercard ama Visa card. qodobka ugu dambe waa inaad leedahay marka Pioneer account waa accountiga internationalka oo caalamiga oo online ah oo lacagahaagi marka lagu soo dhigayo waaye marka si fudud weliba aad ku heli karto waaye marka. Pioneer midka ugu macquulsan ugu fiican waaye waqtigaani la joogo hadda koorsadaani aan duubayno. Bible ayaa jira, balse Bible wadankeena Soomaaliya gebi ahaanba kama shaqeynayo oo looma ogola. beri ayuu ka shaqeyn jiray balse gadaal haddana waa laga xayiray oo gebi ahaanba kama shaqeynayo. sidoo kale Pioneer xitaa dhalinyarta qaar mararka qaar la soo xiriir waxay sheegayaan inaysan u shaqeynaynin, balse anigu Pioneer ayaan isticmaalaa. waa hore ayaanu samaystay, weliba waan isticmaalayaa Pioneer account. waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo u wanaagsan waaye marka. haddii aad tahay affiliate marketer oo dhammaystiran, xirfadaasi u dhammaystiran tahay, waxaa laga rabaa inaad haysato dhammaan qodobadani halkaani aan kaaga muujiyey marka ayaad u baahan tahay marka. haddaba marka casharkeenan maanta waxaan rabaa inaan halkaan aan ku soo afmeero, balse intaanan soo afmeerin casharkeenan maanta waxaan idin leeyahay dhammaantiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. fadlan subscribe-ta inoo saara haddii aad nagu cusub tahay, haddii hore ina la joogtay oo aad noo saartay waad ku mahadsan tahay adiguna dhankaagi. like-ta, share-ta iyo commentiga la wadaaga asxaabtiina dhammaantiina si aan u gaarno 3,000 marka subscriber-ka ah. waxaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan channelkeena. sidoo kale anaguna dhankeena waxaan ballan qaadi doonaa inaan kusoo gudbino halkaani waxyaabo xatar idin leh dhammaanteena oo isku duuban. waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.